qulantii waxaan wanaagsan daawadeyel halkoo muuqaalka t v waxaad kusoo dhawaataan barnamij uredkeenna qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono waxaa qeyb ka noqonaya dagaalkii ugu cusla ayaa ka socda waqooyiga etoobiya tigrey ama xaaro mar kale ayay faraha isku qaadeen warar aan wanaagsaniyn ayaa kasoo yaraya qeybo badan oo ka mid ah labada gobol ciidamadii ugu badnaa ayay iska dileen xasuuq an horey loo arag ayaa ka socda xalay lama seexan saakeenna warkeedaa ugu dambeya saabalada waqooyiga etoobiya ayaanu si gaar u falaaqeyn doonaa dagaalka qaraaree kasocda deegaanada ay hadda ku dagaalamayaan ciidamada milatariga ee kala taabacsan tigree iyo sido kmagudagaa aad u culus ayaa mar kale waxa uu ka dhex qarxay tigreega iyo dagaalyahanada hubeysan ee faano waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan aad u adag yahay waxaana uu ka qarxay deegaanka la yiraahdo bartaglay iyo sidoo kale deegaanka taawo la yiraahdo oo deegaanadaasi ay ka dagaalamayaan dagaalyahano hubeysan oo labada jabhadood ee dhanka tbalavivana ka tirsan waxay ku dagaalamayaan laba goobood oo ku yaala rayalmata saddexdii todobaad ee ugu dambeeyay ayey kooxaha tigreega iyo sidoo kale a maxaradu waxay wadeen isu soo baxayo iyo abaabul ciidan oo ay ka wadeen magaalada layiraahdo rayalamata kuwaasoo ay isku hayaan tigreega iyo maxarada labada dagaalyahaan ee tigre ama xaro ayaa midba midka kale ku eedeeyay inay dagaalka ayagu bilaabeen dhacdadan ayaa noqonaysa <muchos> tii labaad oo nooceeda ah waa muddo bil gudaheeda ka dhaca kor hore ama laba todobaad kahor waxaa aad u dagaalamay ciidamadan waxayisku adeegsadeen risaasi sidoo kale hub aada u adag waxaana ay dileen dhinacyadu ciidamo ka kala tirsan ama xarada oo aan filin in weyrar kaga imaanaya t bl f ama tigree oo ay u arkeen in awooddoodu ay weeqantay ayaa waxa ay ku sirmeen weerarkaas <muchas> waxaana ay kala kulmeen jab weyn oo kasoo gaarhay markii weerarku dhacay ciidamo badan oo iyaga ka tirsan ayaa nolosha la dhaafiyey dad shacaba ayaa ku dhammaaday weerarkaas qaarkood barakaca ayaa ku bilowday waxaase ay dib u bilaabeen is-abaabul iyo is-aruursi maadaama tblef ay arkay in awood ay leedahay wali dagaalku adag yahay rayaalamaatowa la ysku haystaa ama xaare ayaa gacanta ku haysta laakiin tire dhulkeenna waayo ayay taagan tahay oo ay dagaalamaysaa ilaa ay ka baxaan amaxaarana waxay sheegeen in aysan joojin doonin dagaalka oo ay baabii doonaan cid walba oo ka hortimaada tigre hub hulus ayay haysataa ama xaaro oo faana ay u dagaalamaysana hub ayay haysataa abiyna waxa uu kor ka daawanayaa labada dhinac maadaama uu isagu jaanis ama fursad ay u tahay dagaalkan labada dhinac u dhaxaysa waxauu rabaa jab weyn uu soo gaaro faano maadaama tplf waa ku ogyahay geesnimo yaabood waxa uu isleeyahay haddii ay isqabtaan labaduba tigre ayaa adkaanaysaa laakiin sheekadu sida uu moodaya ma noqon doonto oo faano maalihii ugu dambeeyey sdiyaaris <muchos> iyo diyaargarow xooggan ayay ku jirtay taas oo ku aadan qaabkii ay isku difaaci lahaayeen ama ay ula dagaalami lahaayeen cid walba oo kasoo horjeeda aragtidooda ciidamada militarigu ayay dhowr jeer la dagaalameen oo ay dagaalo adag la galeen waxaana ay qorshahoodu ahaa isballaarin ioiska caawinta weerara kaga imaanaya dhinacyada kale maadaama dagaalku u aada u adkaa qorshahuona ahaa in isbeddel weyn ay sameeyaan oo ay dagaalku sii laba jibaaraan tigreegu cidno uma abayeelayso oo waxay rabtaa inay qaato tallaabooyin iyada u gaara halka faanin laftirkeedu ay rabto inay meel iska saarto tigree labada qowmiyadood cadaabo soo jireena ayaa ka dhexaysa marnaba ma aysan baabiin cadwtooyadan soddonkii sanee lasoo dhaafay inkastoo dhowr jeer oo ay dagaalameen haddana markii dambe ay si iskooda dagaalada u joojiyeen oo aysan waa jirin cid dhex gashay ama miiska wadahadalka isugu keentay ama xitaa wadahadal dhexdhigtay labadoodu waa laga hor sugaya waxa ay tallaabooyinkan xiga qaadaan laakiin saaka dagaalku waa uu socdaa xaalkuna waa uu ka duwan yahay sidii hore waxaana lagu waabariistay iyada oo ay dhinacyadu isku ridayaan ama isku adeegsanayaan rasaas noolnool iyo wabcul culus xaraysa ma laga seexan oo sidaasoo kale ayay risaastu isugu adeegsanayeen oo ay dhinacyadu aad u adkeed waana keentay in dhinacyadu ay cabashadoodu wili muujiyaan waan usoo laabanayna wararkii etoobiya ee markan haddii aynu agno dowladda federaalk soomaaliya waxay war ka soo saartay cabashooyin ka taagan magaalada muqdisho oo la xihiira xaaladaa magaalada wasiirka wasaarada beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareye ayaa ka jawaabay waa cabasooyin isa soo taraya oo ka taagan magaalada muqdisho beeraleyda caasimadda ayaa dhowaan cabasho xooggan ka muujiyay ciidamada jooga baraha lagu baaro baabuurta sida qudaarta soo gasha magaalada muqdisho wasiir maareeya ayaa go-aan cad ka qaatay mowqifkiisa waxaana uu sheegay in uusan marnaba ka joojin doonin ama uusan ka aamusi doonin dhibaatada beeraleyda haysata jawaab cad ayuuna ka bixiyey isagoo shir janaayad ku qabtay xafiiskiisa muqdisho wasiirka waa ganacsatada uga cudurdaale colayska ay kala kulmaan soo gelinta kudaarta ee caasimadda ayaa waxa uu ciidamada ka dalbaday in loo fududeeyo baarista kala duwan ay maraan baabuurtasidaqudaarta ama baabuurta sida kudaarta si looga baaqsado khasaaraha ay ka cawdeen ganacsatada maadaama ay jiraan dalagyo aanu muddo badan oo li karin bannaanka beeraleyda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in wasaaraddu ay u taagan tahay inay caawiso beeraleyda inay u samayso wax kasta oo dhiiragelin u noqonaya sidii wax soo saarkoodu u fiicnaan lahaa mas-uuliyadaasi ayay u taagan yihiin ayuu yidhi wasiir maareye shirkiisa jaraaidda uu qabtay waxau intaasi ku dalay ganacsatada iyo beeralayda dhankooda waa in ay dul qaataan ciidamada hariya habeen u taagan sugidda ammaanka caasimadda si looga hortago dhagaraha arggixisada ciidankuna waa inay u fududeeyaan iyadana oo lagu xadgudbeyn habsugida ammaanka dhowaan ayay ahayd markii ganacsatada caasimadda gaar ahaan kuwa kudaarta ay cabasho xoogan ka muujiyeen ciidanka ku sugan baraha lagu baaro gaadiidka taasi oo ay sheegeen in muddo lagu hayo halkaasi islamarkaana ay inta badan ka halaabaan dalagyadii ay beeraley ama beeraha kasoo guranayeen arintan ayuu khasaaro hor leh ka soo gaarayaa ganacsatada waxayna hadda wasaaradda beeraha iyo waraabka ay ballan qaaday in ay si dhow uga shaqayn doonto fududeynta sidii dalagyadooda ay u gaarsiin lahaayeen suqida caasimadda maadaama ay kaalin weyn ku leeyihiin waxsoo saarka dalka wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk soomaaliya iye mudane xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye waxa uu ku adkaysanayaa in laamaha ammaanka ee dowladu ay fududeeyaan qorshaha baarista ee gawaarida sido kudaarta waxa uu leeyahay waa in la fududeeyaa qudaarta sidii loo geyn lahaa goobaha ay taallo ama loogu talagala ee ganacsiga waana muhiim in la helaa arrintan maadaama dhibaato weyn ay ka taagan tahay goobaha baarista iyo sidoo kale goobaha kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dhanka kale hadii aynu egno fashil ayuu kusoo dhammaaday kulan la qorsheyey inuu dhexmaro madaxwenihii hore ee somaalia shariif shekh axmed iyo madaxene xasan shekh maxamuud waaa natiijolaaakusoo dhammaaday kulankii habeenkii jimcihii ee magaalada nairobi ku dhexmaray madaxweynaha talada haye ee somaalia xasan sheh maxamuud iomadaxnhorar amed abadamadawaa isku dheeri ah ama isku beel kasoo jeedo waxa kulankooda soo agaasimo ganacsatoy odayaal dhaqan oo ku heeba waxa uuna kulanka ka dhacay guriga mid ka mid a ganacsatadii gogusho dhigtay waa soo koobaynaa xogtii kulanka iyo waxyaabihii keenay in la ismari waayay inagaoo soo xiganayna jawaabaha ay bixiyeen waxgaladkii ganacsatadii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee kulanka ka qaybgalay ama sidii dhow ula socday markii koowaad waa furuntan iyo xog waraysiga soddonka daqiiqo qaatay kadib madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu codsaday in labadoodu la isaga dhex baxo oo gaar ay u wada hadlaan isaga uu muujiyey inay isfahmi karaan kulan laba saacadood ka badan qaatay oo labada nin dhex maray ayaa mara dhali waayay ganacsatadii iyo dadkii kulankaasi la socday ayaa waxa ay soo gudbiyeen mowduucyo adkeeyey kulanka mid waa inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka laabto howsha dastuurka siyaasadda laga heshiiyo tabashada puntland la xaliyo xasan sheekh waxa uu qodobadaasi uga dooday sida la sheegay in hadda dib loogu laaban karin meesha la marayo wuxuuna codsaday inuu shariifka halkiisa kala qaado ama kala qabsado oo macnaheedu yahay inaan dastuurka laga laaban karin arrinta puntland waxa uu ku sheegay wax sicii dani ku eg wuxuuse tabacsanaan ka muujiyey in siyaasada dhulka la dhigo mn xasan sheekh maxamuud waxaa kale oo la sheegay inuu ku adkaystay qabashada doorasho qof io codar shariif sheekh axmed oo isaguna taas diidanaa oo aad diidnd ama diidanayd ayaa waxa uu dalbaday in iyada laftirkeeda waa la isla ogolaado oo ay u baahan tahay faham mudareed mowduuca kale ee sida weyn loogu riyaaqay ama loo riiqmay ama laysugu fahmi waayey waa awood qaybsiga siyaasadda iyo in mucaaradku ay qayb ka noqdaan siyaasadda dowladda ilaha aannu xogtan ka soo xiganay waxa ay sheegeen in shariif sheekh axmed uu dalbaday in xasan sheekh wax ka siiyo dowladnimada ama boosaas dowladu lawa... law ay leedahay wa loo cayimo ay mucaaradku qaataan midan xasan sheekh maxamuud waxaa la sheegay in uu ugu dooday in wax la wada yeesho inay ka horreyso in kalsooni labada dhinac waa lasoo celiyo oo miiska laysla yimaado madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa ka cagajiiday doodaha qaran ee ka imaanaya dhanka shariifka balse si guud madaxweyne xassan waa u dheganuglaa inuu dhageysto doodaha la xihiira waxqaybsiga si hoose loogu dhigo cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo xukunkiisa odayaashii labada dhinac waa dabqaadayay ayaa waxa ay la kulmeen labada dhinac ka hor inta uusan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dhoofin magaalada nairobi waxa uuna madaxweynaha ama madaxweyne calisheh axamuud eeu sheegay inay adkaata in isaga iyo shariifka isfahmaan waxaana uu ku taliyey in kulanka kale la isugu yimaado muqdisho taladan uu markaasi ganacsatada iyo odayaasha wax ka siin doono laakiin uusan u sheegi doonin waqhtiga kulanka labaad maadaama uusan madaxweyne xasanshekh maxamuud sheegin waqhtiga labaad ee la is arki doono dhinaca shariifka waxay fahmeen inuu xasan sheekh watigii i a waqtiga iibsanayo oo uu rabo in uu muddadaasi dhaqaajiyo sharciga waa axsaabta iyo midka doorashada waxa uu shariifku habeen hore waa soo saaray qoraal uu ku xaqiijinayo inay guuldarro kusoo dhammaadeen wadahadaladii isagii xasan sheekh ay garwadeenka ka ahaayeen waxgaladkiiiyo ginacsatada beeshooda waxaana uu sheegay in ay marnaba isfahmien oo ay ku kala tageen kulankaasi fahamkiisuna uu aada u liitay madaxweyne xasani isaguna ay sii kala fogaadeen gudaan sabe akaas anu kusoo gabgabna baraamij eedkeenna tanqaybtakalintmnnabay